ololahan dadka looga wacyigelinaya xanuunka coronavirus ayaa dowladda hoose ee garowe saakay ka bilowday suuqa injida ee magaalada garowe, waxaana dadweynaha lagu wacyigelinayay inay raacaan talooyinka caafimaad ee xanuunka la xiriira. ololahan oo hogaaminaya agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee caasimadda ayaa dadka ku ganacsada suuqa iyo kuwa ka adeeganayaba lagula wadaagay fariimaha wacyigelineed ee coronavirus iyadoo maqal baahiye loo adeegsanayo. qodobka koowaad oo xanuunka lagaga badbaadayo walaalayaal waxa weeye inaan faraheenna mayro iyo faraha ciyaalkeenna halkii saac laba jeer in oomo lagu mayro, waa qodobka koowaad. qodobka labaad waxa weeye assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu inaan isku salaanno laakiin aynaan gacanta isa saarin. qodobka saddexaad waxa weeye in la mayro meelaha handaraadyada ah ee albaabada laga furo, albaabta suuliga, kan jikada, kan maxaa nirahda albaabkaaga. ololaha wacyigelinta ayaa waxaa barbar socday furitaanka laamiga cusub ee laga dhisay suuqa injida ee magaalada garowe, kaas oo hareerihiisa ay dadku ganacsanayeen, iyo sidoo kale ilaalinta nadaafadda suuqa. axmed xasan aw muuse mici, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee garowe, ayaa faahfaahin ka bixiyey ololahan saaka ay ka bilaabeen suuqa injida ee magaalada garowe. waa marka koowaad ee nadaafaddii guud oo awalba aanu ka shaqaynaynay wax fiican baanu ka qabannay oo kambeyn baanu ku qaadnay, wax wanaagsan baana nooga qabsoomay. waxaanu sidoo kale furay dariiqyo tiro badan oo uu ka mid yahay laamiga iminka la dhisay oo hantida tirada badana ku baxday oo maxaa nidhaahdaa ay dadkii ku dhex ganacsanayaan. waa ka wacyigelinay. haddana waxaan leenahay daawadayaasha, dariiqa muslimka iyo gaaladu way wadaagaan xaq buu leeyahay, lama xiri karo walaalayaal. yaan dariiqa lagu ganacsan laguma tukan karo, salaadu kuma baxdo, biic iskaba daa, muslimkiibaa lagu dhibaataynayaa. digniinaanu ka soo saaray, hadda kadibna waanu joogtaynaynaa, waanuna imaanaynaa haddii la qadaro. hawshaasna si fiican bay noogu qabsoontay nadaafadda iyo furitaanka suuqa inji. intaa kadib waxaanu bulshada degmada garowe ku nool, khaasatan suuqa inji, la wadaagnay xanuunkan dilaaga ah ee caalamka ku soo kordhay oo la yiri waxa la yidhaahdaa coronavirus. xanuunka waa xanuun dilaaya, cid dadkana baabi'inaya. ka hortagiisa magarafoonadaanu qaadanay suuqa waa ka wacyigelinay. haddana inta uu gaaro muuqaalkani ee soomaaliyeed oo luuqaddaanu ku hadlayno garanaysa, waxaan leenahay xanuunka waxa lagaga hortegi karayaa marka koowaad in rabbi subxaanahu watacaala laga magan galo, talada loo dhiibto, ilaahay subxaanahu watacaalana lagu kalsoonaado oo la baryo inuu xanuunka inaga hareerina ka mariyo. waa marka labaade in faraha layska mayro saacaddii laba jeer iyadoo lagu mayrayo oomo, in layska mayro handaraabyada meeshay rabaan ha ku ollaadeene, in layska ilaaliyo bieellada iyo dhugdhugleyda, in la ilaaliyo kulamada aan muhiimka ahayn ee laysugu imaanayo, in la yareeyo xanuunka. hadda dad baa u karantiilan dadkaas inuu xanuunkaas weli laguma caddayn. waxaan rabnaa inaynu jirkeenna iyo guryaheenna iyo dariiqyadeenna aan nadiifinno. waxaan rabaa waxa weeye xanuunkaas waa dilaa, dadka waayeelka wuu marinayaa, dadka qaba macaanka iyo dhiigkarka iyo beer xanuunka iyo oof wareenka iyaguna uma adkaysan karayaan, dumarka uurrayda ah uma adkaysan karayaan isagana iyo waayeelka. intaas khatar bay ugu jiraan xanuunka. dhakhaatiirta ha la dhegaysto, saxmadda ha la ilaaliyo, ciyaalka ha la kantaroolo inay guryaha joogaan. xanuunkan yaan la dhayalsan, xanuunka yaan la dhayalsan. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.